ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ee BNBF ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku soo bandhigay doonyo lagu soo eedeeyay inay si khaldan uga shaqeynayeen xeebaha Puntland. Ugu horreyn waxaa goobta lagu soo bandhigayay doonyahan ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Puntland sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, isagoona u mahadceliyay ciidankii fuliyay howlgalkii lagu soo qabtay doonyahan. Aad iyo aad baan ciidamadan ugu mahadcelinayaa geesiyiinta ah, wadaniyiinta ah ee waajibkoodii soo gutay, shaqo badan soo qabtay, wixii dadka lagu halaagayay soo qabtay. Baalaha halkaa yaalla oo hadda gruubo iyobaaba ku qoran, Yasmin Group iyo Astuura iyo maxaan ku idhaahdaa, waa gruubo, gruubadii laamiga ka jiray ba xagga ka jira oo dadka lagu laynaya maalintii dhow la 300 oo qof baa lagu qaadaya oo la soo dilaya saddexdaas. Waxa ay laynayaan ma oga inay dad yihiin, waxa ay laynayaan waa dad. Qof kastana haddee qofkii dad laayay dad lay lama oran. Dadku diintay doonaan ha haysteen, madow ha ahaadeen, caddaan ha ahaadeen, dad lay laguma oran, cid kuu bannaysana ma jirto. Waxaa ku jira qalab ciidan baa ku jira. Dhanka kale, waxaa isaguna goobta ka hadlay oo ka warbixiyey qaabkii u dhacay howlgalkani taliyaha ciidanka howlgalka fuliyey Korneyl Maxamed Cabaas Kilwe. Sidaa u jeedaan waxqabadka ciidanka badda iyagoo garabsanaya ciidanka booliska Takada, howlgalkaasna wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Takatul Raxma muddo saacado yar oo kooban uu ahaa, maadaasna ilaa abaaleh. Markaa xigtana waxaa leh ciidanka badda Puntland iyo iyagoo garabsanaya walaalahooda ciidanka booliska ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waxaana farayaa dadka ku lug leh ama ka shaqeeya inay iska joojiyaan, haddayna joojinna amar cadda u haysanno tallaabo sharci leh inaan ka qaadno.